السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك كل عام وأنتم بخير داو ضيال كسر وهذا وركي تلفزيون كعالم جاب دعس 24 تيفي ويدين كي من يحرون توكلي يهم مجال ده هرجيسا وركم أنت وحن لسه عسيني سانو جونا شعبدي محمد قط بذا وركي جنا دين كهين نوحة كمدة مدحوينها جمهورية الصومالي لان مصبح عبدي أي وحو جواب ذكا بحيي قردر هذا الصومالي كوهيس حدود الصومالي لان وسيرك وسارة دارمها قدها الصومالي لان أي وحو شعبك الصومالي لان هم بلجيو بقادن وقدرة عيد الأضحى أو قيد مقالة ذا هرقي سيا عاصمة الصومالي لان أي سوين لو قد دريمي يا ودبال دقع عيد الأضحى أو قيد شيخ آدن سيرو أي وحو باق ودرى مدحوينها الصومالي لان موسى بيح عبد وحا بين مدح علي سلدق القبيلة اللي قحره وريجها تلفيشن كعالمي قبض عستوني فورتي في وغصورنا مقالة ذا سي قبيل كمانان كو داقن مقالة ذا برعو اي قبل كتوك دير أي وحي وصو دريرين وتكشد السلاة العيد الأضحى أو قيد داو ذا يلين تاسوا قضب ذا يذا ورك أو قدور كرون لي مكان وحاد كسو دواتان يجي أوفا فاسن مدحوينها الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي أي وحو جواب ذا كبحي يقدر هذا أي صومالي كوهيس حدود الصومالي لان وركا صوفا فاسنا وحينو هاي وريهين خدر دنبا مدحوينها موسى بيح عبدي أي أمان دا سيادة قوغف العلي هذا اللار دوانكا سو يري مهاملكا الصومالي كواسيس كوكو تري علاد هنشباد حمبارسان وكا سو يري مسولين تمامالكا الصومالي يكو سيغن مغالين كا مقدوش يقروه مدحوينها أمان تا خطبة دو مناصبة عيد الأضحى او تشيدين يي الشعب كالو دوان يكو دقن عاصمة الصومال لان كيها اللي آرين تاني أي هوستا كحريقين عن الصومال لامر نبا مانكا كو هينين ديك داتي يسيدو كالو علاد لابورو إسلامر كاسين أي كو غان تهي ilaalin tan nabad iyo daris wanaagu waana kan isoo gaarintaasi ka hadlaya walaal waxay u marleenay maalmaha habeenadeen ayaa ma tashriiq ah ee ay xaran tahay in dhigooda ama horada abuura ilaacadu iyo dawladda Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Soomaaliland soo gurigiso ilaa inay dagaal ka joojiyeen wabdayaable maanta kamina fiiray Soomaaliya oo inuu ognahay Soomaaliland wixii ku dhacay hadii inaga ay nabad iyo walaalnimo ka taaganahay oo leenahay dagaal iyo khasaare colaad intii hore Soomaaliya oo dhan ugu filan dadka mas'uuliyiinta ee muqdisho iyo wajooga ee maanta ku dhaaranaya inay Soomaaliland soo gurayaan waa fanaacuduka billaah waranagu wixii la gaaray horena waa qabnaa nabadda waa ka doonaynaa Soomaaliya maanta inay isku dhiibato diiniyan iyo dadnimada saxba waxaan ku darayaa Soomaaliland waxaan u sheegayaa hadii ay weerarka soo qaadaan إيران هاي الدفاع أنا قفل القهر الضلك يدك كأمان عيدك يدو دوق المياه وحنوش هنا إلى دولة عندو قفل هنا ذلك أمان قريان أدرك لبس ودلو خل خل قريب وحنوش هنا إلى نبض أنا إنت أكو باقي أنا إيران يا حي بقية هاي ذلك إن أي تاي ويا رجل هو يدك تقول له يجيو لما سمع الله وحنوش هنا إلى تاي وهذا وأنا عند أولاد وهاي عند كم مربو إذا أوحي رونا عن ما أنتنا حمر يقرأ وكسوا شبيه maalintan uu madaxweyne Muuse Biixe Cabdi maanta u jawaabi celiyay hadalladii dhawaan ka soo yeedhay maamulka Soomaaliya ayaa waxa uu ku adeegsaday khudbadii uu maanta u jeedinayay shacabka ee munaasabadda ciid al-Adxada waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamba muqbaahiye caalamiga badda Suno 4 TV magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu hambalyeeyo bogaadin u diray shacabka ku dhaqan Soomaaliland isagoo ugu hambalyeynaya ciid al-Adxa awgeed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin ayaa waxa uu dhamaan shacabka Soomaaliland u diray hambalyeeyo bogaadin isagoo ugu hambalyeynaya ciid al-Adxa awgeed waxaana hadalkiisii kamid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim markii ugu horeeyayna telefishinkiina bad cas waan idin mahadnaqayaan munaasabada ciid al-Adxa waxaan hambalyeynayaa dhamaan shacabka islaamka caalamka meel kasta ay joogaan ba waxaan hambalyeynayaa dhamaan ummada reer Soomaaliland dhanka kalena dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay hambalyaan la soo koobi kareen u direen dhamaan eheladooda asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo dhamaan shacabka Soomaaliland waxaana hadaladoodii kamid ahaa dad maasatay adiga ee TV-ga badacas fursadan maanta waxaan uga faa'iideysanayaa
inaan hambalyo iyo bogaadin u diro dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland. Waxaan kaloo fursad aan uga faa'iidaysan lahaa inaan ahlan ka salaamo hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan walaaladay iyo dhammaan asxaabta. Waxaan si gaar a u salaamayaa faamiligeyga Tibet family oon halkan ka leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay aynuu gaadhsiiyey sanadkan iyo sannado badan inagoo bashbash iyo barwaaqo ku jirnaa. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa, dhammaan ciidamada qaranka, golaha wakiilada, golaha wasiirada, dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliland nooc walba ay leedahay. Waxaan kaloo ka salaamayaa hooyaday, walaaladay, dhammaan qaraabada, intii magacayga iyo muuqayga taqaanaba waan salaamayaa si u dhammaystiran yihiin. Waxaa habeenimadii xalay saldhigga Gabiley lagu xidhay wariyaha telefishinka caalamiga Badcas 24 TV uga soo warramay magaaladaasi Gabiley, Cismaan Cabdi Bade. Warkaasoo faahfaahsan waxaynu hayaa wariyaheenna Khadar Dhamba. Waxaa shalay abaar shantii iyo barkii galabnimo xorriyadiisa laga qaaday suxufi Cismaan Cabdi Bade, oo ah suxufi ka howlgala gobolka Gabiley kana tirsan baahda muqbahiyaha caalamiga Badcas 24 TV ugana soo warramo gobolkaasi. Waxaana wararkan soo gaaraya sheegayaan sida uu noo xaqiijiyey wariye Cismaan Cabdi Bade laftigiisu inuu ku xidhan yahay bilaa dembi 13 saacadood saldhigga dhexe ee gobolka Gabiley, taasoo wax dembi aan lagu haysan, sidoo kalena wax dembi uu leeyahay loo soo bandhigin iyo waqti xaadirkani. Waxaa kaloo xusid mudan in aanu waxba cunin waxna cabin ilaa aminti lasoo xidhay, ilaa amintan aynu joogno, taasina ay u dheerayd cagajugleyn iyo sidoo kale handadaad ay u geysteen booliisku, taasoo ay ka mamnuuceen guud ahaanba dadkii soo booqan lahaa. Haddaba mar aan xidhiidh la samaynay wariye Cismaan Cabdi Bade oo inoo suurta gashay inaan khadka telefoonka aanu kala xidhnay isagoo ku sugan bartamaha saldhigga dhexe ee gobolka Gabiley ayaan waraysan la yeelanay waxa u dhacay sida taa. Asalaamu calaykum Bade. Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa jira warana soo gaadhay oo sheegaya in xorriyaddii laga qaaday xilima laga qaaday xagga saxda ku sugan tahay. Waa run weyaan, xorriyadda waa layga qaaday. Waxaa la xadashaday shantii iyo barkii la qaaday. Waxaan ku xidhanahay saldhigga dhexe Gabiley ba ku xidhanahaya. Xadhigaaga yaad ee u sababeynaysa ayaa se aad u malaynaysaa inuu ka dambeeyey? Waxaa la ii sheegay taliyaha saldhiggii soo xidhay oo aba taliyaha ku xidhanahay. Ma jiraa dembiyo ee lagu soo bandhigay oo ah kuwa lagugu seedeynayo ilaa waqti xaadirkani? May wax dembiyo oo la ii soo bandhigay ama laygu eedeynayo ama waaran laygu soo qatay ma jiro. Ma jiraan laamaha ururada saxaafaddu ay ka kooban tahay ee gobolka Gabiley iyo guud ahaanba laamaha ammaanka wax kula soo xidhay? Way jiraan, waxay la soo xidhiiday onkabil bay la soo xidhiiday, oo waxay la soo xidhiiday SPC, oo waxay la soo xidhiiday maaragtay bulsha TV. Ugu dambeyn xaaladaadu hadda insay tahay? Walaa xaaladeeda waxaan ahay nin xorriyadiisii laga qaaday oo bilaa aan wax dambi ah weli lagu soo aan lagu cadayn wax dambi ah waarana lagu soo xidhin. Wax dambi baa xataa way handadeen way aga jugleeyeen in waxaan ku xidhanahay kaadi xataa ugu bixi karo ilaa xalay ilaa xilligii la soo xidhiyo raashid maxunoole. Muddooyin ku dambeeyey dalka waxaa kusoo badanayay xadhigga lagula kaco ama loo geysta suxufiyiinta ka howlgala dalkani, gaar ahaan suxufiyiinta ka shaqeysa warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo mas-uuliyiintii kala dambeysay ee u kala dambeysay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkani ay caadaysteen ku tagray falka awoodaha suxufiyiinta. Inkastoo muddooyinka u dambeeyey ay suxufiyiinta ama warbaahinta madaxa bannaan arrintaasi si weyn uga qaylisay, haddana dhagna jalaq looma siinin oo waqti xadirkaniba waad arkaysaan waxaa dhacaya. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaar, muqbahiya caalamiga Badcas 24 TV, magaalada Hargeysa. Weli waxaan daawadeer ku guda jirnaa dhanka kalena magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay ciid al-Adxada. Warkaasoo faahfaahsan waxaynu hayaa wariyaheenna magaaladaasi Buurama inooga soo warama Jamaal Cumar Tube. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله إذا ما تقود هم بوضم هذا مسلم كحسوين لاقح حسين مناسبة عيد الأضحى أي واحد مجال دبور ما يحرن تقبل كعود الساق واحد كم ده هيدا مالها سدوين لاقح حسين مناسبة عيدا كمان شعب كي يكون غن مجال دبور ما يساق أو ضرر تكشد الصلاة عيدا كان يوم مسجد كوين كام عيكويا لمجال دبور ما وحنا هالكاس كهر هال dadkaasi isla markaana duco iyo dardaaran kala duwan ka jeediyay sheekhul balad ka magaalada Buurama Sheikh Cabdullaah Sheikh Cali Johar. Waxaan u yahay dadka Ilaahay ka cabsanayay inay ku cibra qaataan ummadaha hore ee tagay ee halaagay inay ku cibra qaataan inay khadkooda ka baydhaan khadkii ay ku joogeen
إن أي مالك ما أنت أكبريان وحوي ومضي سلام هذي أي نهاي وحنكوب بعدنا ولله كجبت بعدنا سبحانه وتعالى إلى الدين كنا إسلام كأحوجنه إن وحي ما مراد أي إلهي إن فرق أي نوجنتنه وحي من هي أي إلهي إن قدر يري إن قدر يا بي إن قدر أي أي نكار وحيا به الله إن قدر يا بي وحكم إذا حسد ك حمانته حقدك وحاس أوكينا يضج على الله وحكينا يا واحد يا حسد أن قدر يا هبلة هل كاسان ندقينا فيه بالهذا إنه نهاي هل كابورته هو سيد إنه ندقنا أو أي نسوق الرسول أو أي ندق مويك ندقنا أو وهذا هو وحده كله كود تاجموي وحده كله ميك تاجته مشاكل كاسي كم يذبوها وحيابها إنه ماشى أقول تجني فتنة سيدان ودليلي يا محيه إذا إسكو يا إسكو إسكو دفاتي مركاي مكان إلهي إذا كي واحد كبر ينا إن أنت هاسي دكتور أو النبض نقطة ضد كاسي سيد أول بولا على وهايان أي ولا على أيو هذان هذان wixii hore dhan waa loo wada dami dhaafay oo inaga daatay hadda junud cusub oo bilaaba junud cusub ayuu bilaaba intaas ka dib waxa isaguna telefishanka caalamiga ee bada cas 24 TV la hadlay suldaanka guud ee gobolada galbeedka Soomaaliland suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dabal waxaana uu sheegay runtii bariyaha waxaanu joognay eelf weyn muddo badan baan joognay waxaan laba beelood walaala oo dhibaato dhex martay baan dhex fadhinay waxa weeye labada beelood horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya bariga ciidadeen maanta halkan joognana ciidan ciidal oodxana waxaan leeyahay waxa weey miisaanka xasanadka inagu doro sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee hadii labada beelood waaweyn aad haydeen iyo hadii xiriyasha aad haydeen iyo hadii xaj qaadashayaasha aad haydeen ba xajada dhibta halka taanay u soo urursan u dhameeyeen aad iyo aad iyo aad man bariga ciidadeen inagu mahadnaqaya waxaan leeyahay miisaanka xasanadka Allah inagu doro waxa weey aad iyo aad baan inagu mahadnaqaya baan leh waana rajaynayaa wixii arimahii ina sidii halkii looga sii wada hadii la yiraahdo way waxa weey waa killer kill 5 dalka Ethiopia qaybta Soomaalida oo 4 bishan fuuntii dhibaato badan ka dhacday isbeddelka maamulka dalkii ay ka dhacday ugu dhacday waxa weey horta arintaa ayada runtii aad iyo aad aan ugu xunahay weey aad iyo aad aan ugu xunahay weey wanaag ummadu waxa weey waa in isbeddelimaado waa in dadka iyo dalka iyo hantiduba ay ka hadaan weey in runtii ay raacaan way ku burburaan waxa weey waa mid subhana la weey waan mid Soomaalida ay caadeysatay waxa weeye cid uga dambeynaysa anay jirin waxa weeye waa la garanayaa rag isbeddelada dhacay qofka iyagoo xafiiska iyo qalinka warqad iyo qalinku saaran yihiin isagoo bankiga iyo furuus ku jiraan bay ka dhaqaaqan laakiin inagu waxa weeye hadaan Soomaalinahay runtii wax xun baan caadeysanay waxaan leenahay arintaa laga waantoobo hal iska ilaaliyo waxa weeyaan maamulku waa isbeddeli kara laakiin dadka iyo dalka iyo diinta waa in la ilaaliyo iyo sharaftana la ilaaliyo waxa weeye cid kasto oo ay gacanta ugu jirta arintaas cid kasto ka masuula haday tahay federaalka aan iyo haday tahay maamulka deegaanka Soomaalida maamulka Ethiopia jigjiga haday tahay waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa cid kasto hada gacanta ku haysa haday ciidamada nabadgelyada federaalka ay tahay waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waxa weey xilkasnimada iyo hawshaas aad iyo aad ugu boorinayaa waa Jamaal Umar Tubaa telefishiga caalamiga ee bada cas 24 TV magaalada Boorama waxa magaalada Berbera ee gobolka Saaxiir laga dareemayaa u dabaaldegga ciidal adxadaawi warkaasoo faahfaahsan waxaanu hayaa wariyaheena Maxamed Cali Duux bulshooyinka ku dhaqan xarunta gobolka Saaxiir ee magaalada Berbera ayaa saakaaroodiyadii hore u dareereey si ay u gutaan waajibaadka salaada ciidul adxa dadweynahani ayaa saakaasoo buuxdhaafiyay garoonka lagu tukado salaadaha ciida guud ahaanba waxaa maanta magaalada Berbera looga ciday sidan munaasibada salaada ciidul adxa waxaa dadweynaha reer Berbera kala soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo sidoo kale maareeyii hore ee degmada Berbera kadib tukashada salaada ciida waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay barasaabka gobolka Saaxiir injineer Axmed Cismaan Xasan iyo maayilka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maareeyii hore ee degmada injineer Cali Xoorxoor waxaana ka mid ah hadalladoodii الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا أولا إلهي بمهد له ما أنت فرحت داوين عيد الأضحى سنة بدقلية اسموكين كياني إلهي سأيام مهد له مركوهر وحنويسه قد بنا يا
hambalyadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gobolka Saaxil u soo diray madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi oo idin la dhamaantiin ciid mubaarak ciidadana farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara salaanta kadib horta waxa weeye maanta waa maalintii ciidii sida la sheegay waxa weeye badda waxa yimaadaa dalxiisayaasha aynu hore ogeyn gobollada ka imanayay kuwaasoo inta badan innagu mas'uuliyad gaara reer berber ahaan reer saaxil ahaan inaga saaran yihiin maadaama ay marti inoo yihiin in aynu nabadgelyadooda intaynu ka qaban karno ilaalino dad dhallaana ayaa imanaya dad aan badda garanayn oo dabaal garanayn baa imanaya had iyo baraare iyo dabaaldegana maanta ciidda waxada dadka muslimiinta ah ee dhammaantoodba halkaa maanta soo wada taagay ee ilaahay subxaana watacaala markii ay u taagay in aan kala sarraynin ee maanta carafada taagay ilaahay waxaan weydiisannaa dambi dhaaf ilaahay dembiga haynoo dhaaf ilaahay wuxuu bukahay caafiyo ilaahay shuushka dhexdeena ha ka qaado ilaahay quluubteena ha soo jeediyo waxaan ku soo urunayaa ku soo gabagabeynayaa ku soo koobayaa waxaan leeyahay waalidiinta waalidiinta war caruurteennii iyo dhalinteennii waa laynala weheliyaa cid baa inala weheliisaa waa laynala maamulaa war ubadka waa barbaar waa midhihii aynu lahayn ee lagu tabcayay ee aynu doonaynay inaynu goosanno ubadkeenna ilaahay ubadka inoo barakeeyo ubadka ilaahay inoo barakeeyo caruurta yar iyo dhalinyaradaba ha laga warhayo baa leeyahay waalidiintu ha ka warhayaan bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer berbera waxaan kaloo salaamayaa madaxda gobolka iyo degmadaba insha allahu tacaala waxaan kaloo salaamayaa qolada saxaafadda intaas waa berbera wadda kale waxaan salaamayaa oo ugu mudan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladdiisa waan salaamayaa iyo dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada iyo dhallinyarada reer Soomaaliland dadweynahani ayaa wejiyadooda laga leehanayay farxad iyo damaashaad taasoo ay hambalyo iyo tahniyada hawada isku malinayeen xilliyada ay isugu hambalyeynayeen waxaa ka mid ahaa ciid mubaarak iyo ciidul caafiya maxamed cali nuux telefishinka caalamiga badcas 24 tv xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera sheekh aadan siir ayaa waxa uu baaqu jiray madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi warkaasoo faahfaahsana waxaynu hayay wariyaheenna cali qamaacir sheekh aadan maxamuud xiiray aadan siir oo ka mid a culimada waaweyn ee soomaaliland oo maanta boqolaal qof oo salaada ciidda ku tukanayay garoonka xawaadlee magaalada hargeysa ugu khudbadinaya eeg u horrayntiiba waxa uu madaxweyne muuse biixi cabdi iyo xukuumaddiisaba uu soo jeediyey inay la tashadaan ummadda si xal waara looga gaadho dhibaatooyinka iyo weliba colaadaha soo noqnoqonaya ee aafada ku noqday shacabka degan gebi ahaanba geyga soomaaliland waxaana uu yidhi sheekh aadan siiro ugu horrayn xukuumadda maanta talada haysa waxaanu kula talinaynaa wakhti adag baa lagu jiraa gudeeyo dibadba cabasho badan baa ka jirta waxaanu kula talinaynaa inay talada badiso waxaanu kula talinaynaa inay talada badsato dadkii khibradda iyo aqoonta lahaa ee dalkan qiimaha weyn ku lahaa ee lagu tuhmayay caqliga iyo cilmiga iyo garashada oo la leeyahay qaarkood albaabadu waa ka xidhan yihiin inay la tashato si dalkani uu horumaro ayaanu kula talinaynaa cali cabdijamaal qamaar telefishinka badcas hargeysa magaalada hargeysa ee caasimadda soomaaliland ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay ciidal adxada warkaasoo faahfaahsana waxaynu hayaa wariyaheenna Khadar Damba magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa si weyn looga dabaaldegaya dabaaldeg ciidul adxada awgeed halkani waa mid ka mid ah garoomada waaweyn ee magaalada Hargeysa kaasoo ku yaalla xaafadda Jigjigeer ee isla magaaladani waxaana goobtani isugu soo baxay dadweynaha u tiro badan kuwaasoo isugu yimid amaba u yimid goobtani inay gutaan waajibaadka salaada ciidul adxada awgeed waqti xaadirkani waxaa la gaadhay xilligii la tukan lahaa salaadaasi Allahu Akbar Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Malik Yawmiddin salaada ka bacdaya qaar ka mid a dadweynihii garoonkaasi iskugu soo baxay waxay la hadleen muuqbaahiyaha caalamiga badcas 24 tv waxaanay ka dhiibteen daroonkooda iyo waxyaabahay dareemayaan maanta maadaama ay tahay
maalinta loo dabaaldegayo ciidamada xada waxna dadoodii kamid aha taqaballahu minna wa minkum saliha al-amal dhammaan ummada muslimiinta meel kasta joogaan caalamka waxaan leeyahay farxad ku ciida ciida ciideeda ilaahay inuu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo waxaan leeyahay ciidal mubaarak ciil caafiya kullu caam wa antum bikhair dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan halkan ka salaamayaa awalan hooyadii aabahay marka xigta ee dadii xalimada dagaale marka xigta eelkayga sanadkiiba hal mar ayaa laga xusaa guud ahaan bagayaa ay muslimiintu degaan dabaaldegga ee dalxada waxana si weyn looga xusaa gaar ahaan dalka Soomaaliland oo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhanbaal iyo Maxamed Amin Muqbahiye Caalamiga Badcaas Noor 4 TV magaalada Hargeysa wararka ilaa iyo haatan daawadayaal gobolada inaga soo gaarayna waxaa kamida boqolaal dadweynaha ayaa isugu tagay garoonka Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo si ay u ogaan salaadda Ciidul Adha madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weeliyaan qaar ka tirsan labadiisa gole ayaa iyaguna ka qayb galay salaadda Ciidul Adha ee lagu tukaday garoonka markii salaadda la tukaday ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed la hadlay dadweynaha waxa uuna ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adha kadibna waxa uu ka hadlay dowladnimada wanaagga ay leedahay iyo in xoogga la saaro amniga isagoo ku hogo tusaaleeyay meel aan amni ka jirin inay tahay meel aysan ka jirin nolol iyo sugnaansho walxun oo dhan koraha maraayaan runtii wala isloogiyu saas dartii ummadda islaamka ah inishal dambeynta iyo dowladnimada la qadariyo inana iska sabro walaalo wali la kala kulamo inana iska sabro dowladnimadana la xajiyo haddii dowladnimo la helo lan walba dhibaato ku baahay dad badan oo madada fiirida dhaqansho ini dowladnimo ku qabsadaayaan oo diishal dambeyn buu ku qabsadaayaan dareesha ku geliya jir haddii dhaqanka la fiiriyo marka dowladnimada la booliso haysadaata kubadan ah hele lan wal booliisuure eesi ku feyleen nagade inaan dowladnimada ka dadaalnaa shal dambeynka ka dadaalnaa si ixtiraamna haddii unaunay dowladnimo la hela waddankan sidii haada jari wal gorobe meeluse seed inaa tani walwey marka waddanka inuu sunay ilaahay inagoo waxaa dowlad diidka ee dhibaatada oo geekal ku dhaqada waayseeyay ummadda ku dhaqada waayseeyay jiditeel ku mar waayseeyay inay ilaahay noqobado unuun isku qabana runtii ciidamada nabadda ku shaqeeyaas ilaahay nabadda isugu koree aan nabadda isugu hayo eedanka mahadnaga oo aamis oo ku horeeyta militariga iyo booliiska iyo nabad sugid iyo Koonfur Galbeed ciidanka dhamaantiyo iyo dadweynaha nabadda jeel oo nabadda kala shaqeeyo ahaayeen marka ciidamada nabadda kala shaqeeyeen nabadda ka shaqeeyeen oo nabad la helay nabadanaas nuugu leh una dhon barwaaqo aan ummaduntan ah eed iyada dowlad dowlado oo ka xoog badan soo eeyaynaa ay haysto Soomaaliya Afrika atin wali badirnay dad tabaran lahayna oo xaaladdu meel iyo u deereen marka si uu hanka nagada fagnay meel uu unay dowladnimada haytii ka deersii fagnay horan ku dareer fagnay wadankan inuu unay deersina dhamaantan dowladnimada ka dadaalnaa shan dambeynta ka dadaalnaa marka eedadan waasintin ilaahay na toognan faataada marnan in ilaahay dowladnimo iyo deganaasho iyo nabad iyo caafimaad ilaahay na siiyo marka faataada marnan yidi fadlan jeey ilaahay dambiga iska dhaaf assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh laba kamid ah dadweynihii ka soo qayb galay tukashada salaada ciidul adha ayaa markii ay ka baxeen salaada waxa ay la qaybsadeen bulshada Soomaaliyeed farxadda ciida shucuubta islaamka meel kasta ay joogaan iyagoona ugu hambalyeeyay munaasabada ciidul adha بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين انا كنت بلاوى مجيء عبد الله محمد حسين ما حد يفضل موشه حد اد ياد وقف راح سنه مرت غوريس ان كنت كود صلاه العيد الاضحى المياله بيتابا استاديوم كده ان وحي ما توحي هذا الجو عاد اقرب بدل انا نقول سو دوداي مدحوينها فكرت بيت شركه عسل شيء هذا انا وقف راح سنه هنا ان كمل نقطتكم سو دوداي استاديوم بيتابا waxaan halkan ka salaamaa hooyadii macaan muqsiibto maamuluso iyo aabo iyo dhammaan asxaabta oo salaama dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aniga oo magacayga yiraahdo Yuusuf Aadan Basmaa Xadiq waxaan joognaa magaalada Baydhabo qaasatan Dr. Ayub Stadium aad iyo aad u faraxsanahay muslimiintu meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak aan kuntum bilkhayr ciidan waa ciid fiican isna malayna waa bugunta ciidankan waa ku duwantahay masha allah aqbal wa tahiyay meeshan waxaan ka salaamayaa alay ilaahay yaabi walaalay meel walba joogaan waa idin salaamay qaasatan waxaan u salaamay
المسلمين كمان يقول جيران وعبد السلام السلام كتب وركشي لاتا وحن نقول له عيد مبارك عيد مبارك مناسبة عيد الأضحى يا دبل دقة سفي عن أرس عظام علين تيدي كواد dhamaan dunida islaamka bulshada baydhabo ku dhaqan ay qayb ka tahay waxay isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo isugu hambalyeynaya farxadda iyo damaashaad ciyaal iyo caruur xiran dhar cuseyb ah adarka udgoonkana uu ka soo cartamayo ayaa isku lahaa ciidul adxa ciid mubaarak kullu caam waantum bilkhayr mukhtaar sheekh aadan dalmar telefishinka badda cas 24 saac baydhabo janaay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdhe ayaa waxay salaadii ciid ku tukadeen Almis Stadium warkaas oo faahfaahsan waxaanu hayaa wariyaheena Nuux kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco ayaa salaadii ciid ku tukaday garoonka kubadda cagta Almis Stadium ee magaalada Burco waxa halkaas kala soo qayb galay culimada waaweyn ee gobolka Togdhe maayirka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdhe Xamse Maxamed Cabdi ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay culimada waaweyn ee gobolka Togdhe sidoo kale bulshada gobolka Togdhe uga digay dhibaatooyinka ay keenaan xirka iyo fadaqaadka waxana kamid ah hadalladoodi sidatan mushkiloyinka aynu inagu xeeran dhibaatooyinka ayna haysta waxyaaba saddex qodob baan ka soo qaadanaya waxa weeye ama de ugu waaweynba mid waxa weeye xirka laga hadlayay oo maaragtay sheekhu ka hadlay oo si wanaagsan u sheegay oo yiri dawladna waa laga qabanaya kaasu waa qodob waxa weeye kaas waye isaga horta waa ishaaraya ka kale waxa weeye masalan iyaduna ta kalena waxa weeye waxa la yiraahdo qabyaalada oo iyaduna aad iyo aad markaa waxayna ragaadiyay oo waxa rumar inoo diiday oo waxa khilaafkeena badiyay ay tahay baasha qabyaalada la yiraahdo ta kalena waxa weeye saddexaad waa bahalka qaadka la yiraahdo oo qalbigi diinti iyo aqligi iyo dhaqaalihi iyo caafimaadkiiba inaga qaaday saddexda qodob waxa weeye in diyaar loo noqdo oo loo kaco oo xumaanta laga kaco laga dhiidhiyo xirka la sheegayo waa ka mid xumaanta soconaysa isla joogta iyo hablaayeenimada isla baxaya waxa weeye waa xumaanta ugu badan weeye khamriga oo aynu ognahay inuu faraha ka baxay oo intaa booliska iyo hay-aduba ay daba ordayaan waa xumaanta markaa ugu daran weeye muqadasaadka Ilaahay la caayayo Alle subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa iyo malaa'igta iyo diinto la caayayo oo la xidhayo maalin walba la qabanayo waa xumaanaha ugu waaweyn ee markaa gobolka ka dhacay ka mid yihiin iyo markaa qaraabakiilka iyo qabyaaladda iyo qaadka waxaasoo dhan waxa weeye waa fusuq iyo xumaan weeye ugu dambeyntina waxa halkaas isku mid ah bulshada gobolka Togdhe hambalyo ugu diray maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdhe waxaana ka mid ah hadalladoodi sidatan hore waa nabadgelyo arlada maanta aynu joogno ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysano inuu ilaahay inoo sii siiyaadi masaladan laga hadlayay sixirka magaalada ku soo batay ummaddu way ka hadashaa had iyo jeer maalin walba waxa lagu oranayaa halkana lagu bartaa halkana la isku baraa markaad u sii dhaba gasha aad markaa eegtana taa la soo cadeeyana wixii waxay noqonaysaa ku tiri kuteen bay noqonaysaa xukuumaddu gacmay leedahayo gacmaheeda koowaad waxa weeye waa dadweynaha wabacdeenna waa ciidanka nooc doonaba ahaada in loo adeegsado meesha dhibaato ay ka soo muuqato dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa weliba culimada waxaanu si gaara usii farayna war hawsha la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis waxaan ballan qaadayna inaanu gacan biro ku qabayno sidaa sheekhu sheegay waayo waa fasahaadka ugu weyn ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuna gaalnimay ku sheegeen ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak munaasabadda ciid al-adxa awgeed waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta waxaad ogtihiin maalmahanba in runtii ay ka soo yeedhayeen dhawaaqyo hanjabaado cagajuglayn ka soo yeedhaya maamulka Puntland aanse sheegaynaa haddii taa la waayo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabiga reer Soomaalilandba inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sugitaanka xuduudaha qarankan uu la leeyahay Puntland abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi wuxuu yidhi kuma didee hargoolow haytimin durmaanada iyo daasaa maran hanjabaad
محمد عبدي بدا عاس 24 تي في مقالده برعو وركا كلينا سو غاريين وحا كامل كل عام وأنت بالخير يدعو قد هم بلغوه يا عالم كمسلمين صلاة عيد الأضحى يا وحب قول الشعبه وكن الدقمة قربت ذري كتر سن قبل كسر لا يسوي ما دين برحده وين مركز التقوى والرحمة سيا يقول كذا صلاة عيد الأضحى وحنا هالكاس يسوي يمد بالشدة غيبه ذك لدوان وككوبا وضيع لنا يرويها وين وينها كن الدقمة سي أنت اللي قد شري تكشد الصلاة يا وح هالكاس كره لي بالشدة قاركم بدأ علماء مجال ذا قربت ذر يا هو عدي دنيا بدن طابا ayaa soo jeediyay bulshooyinka halkaas isugu timid oo waxana kamid ah hadaladoodi laakiin waada hurada xubno muujiyada iska bunyaawo wax maslaxada ma qasnay wuxuu qaban karayaa ma qaban karayo wuxuu qaban karayaa ma qaban karayo ilaahay waxa ka magan galayna in dadka kama loo soo gaar ahaan dadkan inaga leh oo aan marnaba naxariisno ahayn oo ilaahay quraanka taqoota maamaha ku qara ugu dambeyntii markii ay soo gabagabowtay tukashada salaada ciidul adxada ayaa waxa uu telefishanka badda cas 24 TV mikrofoonka la dhex qaaday bulshada weynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada garbadada waxana iyaga oo dareenkooda ka hadlaya oo heladooda u hambalyeynaya hadaladoodii kamid ahaa kullu aam wa antum bikhayr ku salaamaya telefishanka badda cas 24 iyo warbaahiisa garan degmadan garbad dar iyo eeriyadan dhulkan wariye mustafa garbo waxaan aad u salaamayaa munaasabada ciid al adha awgeed baasha bulshada caalamka gaar ahaan caalamka islaami iyo inta ku hadashay shacabka soomaaliga bishka badaas markii hore magacaaga ku bilaabay maxamed aawana dheere iyo magacay oo jooga degmada garbada farxad ciida maxaa kaga dhib qaadanaysaa ayaa kaga salaamayaa ciid bisuuf aan baan ugu dhacay waxaan salaamayaa dhamaan ummada muslimiinta meesha joogta joogta ku soo dhawow telefishanka badda cas marka hore adigoo aan ciid mubaarak adigoo ka faa'iideysanaya farxadda ciid al adxa ayaad halkan ka salaamaysaa waxaan ka salaamayaa walaalahay dhammaan suldaankii ibraahim dacaale cismaan dacaale yeelkayga idiris cali dhammaantood baan salaamaya intii heladayda baan salaamaya ugu horeynta adigoo magacaaga ku bilaabaya ayaad halkan ka salaamaysaa anigu magacaygu waxa lahay cabdillaahi nuur xasan halkan waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan iyo muslimiinta dhammaantiin waxaan kaloo salaamayaa eheladayda oo caruurtayda kamid taha iyo xaaskayga iyo hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaantood waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland waxaan salaamayaa ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland waxaan kaloo salaamayaa telefishinka badda cas oo had iyo jeer isaguna ma garanaysaa howlaha noocan oo kalea iyo kuwa kale dabiicigaaba aad uga howl qaata gaar ahaana degmada lagu hayay aad uga howlgala si fiican in badan baan salaamaya isagana ayo waxaa kusoo dhawaataa telefishinka badda cas ayaad ka salaamaysaa halkan farxadda ciida bismillahi raxmaani raxiim waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaantood intaa waxawey dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogta inta miyiga joogta iyo inta magaalooyinka yar ku nool dhammaanba muslimiinta dhammaantood baan salaamayaa waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha somaliland madaxweyne ku-xigeenka somaliland iyo dhammaan inta kale hareeriya joogta muslimiinta dhammaantood halkanaan ka salaamayaa waxaa kaloo salaamayaa aad u aqaanaa bahalka badda cas oo iska guna waxa weeyaan asla halkanaan ka salaamayaa kusoo dhawo marka hore telefishinka badda cas adigoo magacaaga ku bilaabaya ciid mubaarak baan ku leeyahay farxadda ciidda halkan maxaad ayaad hambalyaha uga diraysaa ama aad uga faa'iidaysanaysaa jaaniskan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cawaale maxamed ibraahim caaqil cawaale maxamed ibraahim anigoo ku salaamaya waxaan dhammaan muslimiinta meel kasto ay joogaan dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan kaloo salaamayaa eheladayda iyo qaraabooyinkaga intay garanaysa iyo intaanan garanayn waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak allah sanadka sanadkiisana allah inagu gaadhsiiyo barwaaqi iyo bashbash waxaan salaamayaa tv-ga badda cas oo tv-ga hadda maragtaana ka howlgalaa gobolkan maragtaana awdal ee lugaya oo aad iyo aad wallahi u leh dardar cusub si maragtaan habsamiyana uga howlgala maragtaana degmadan garbada dar marka waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هوري كسو دو تلفيش كبدا عاس نعبي وكو برابي يمقا عاقا وكفا إذا سنية جانس كان أيا ذلك السلام عيسان وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومقا عيقو حالك اسماعيل علم عينان لما نرتو حان سلام يا أمد إسلامكم بيسك سيجوغان صح dibtan waxa salaamaya ehelada iyo qaraabada oo dunida ku kala dhaafay ku kala nool dhamaantood waxaan leeyahay wixii magacayga goray assalaamu alaykum wa alaykum hore ya ciidan maalkana ku sugnay maxay ku wadaweyn aad iyo aad bay u fiican ciid yar halkan jooga ciidan maanta halkan jooga waxay ku kala duwayeen community iyo bulshada ciidan aad uga soo qabgalay ayaa aad uga badan maanta ciidii hore markaasi population badnayd mise ciidan ka population badan oo isku dhawdhow labadooda marka aad eegtaas laakiin tan maanta inay tii hore ka yar dad badnayd baad moodaa aan ariyad si kastaba ha tii jawiga farxadda munaasabada ciidul adha ayaa mid laga dheehanay wajiyada iyo dharka ay ku labisnaayeen bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaalada garbo dadar wa mustafa xuseen abdi mustafa garbo telefishinka caalamiga badda 24 tv magaalada garbo dadar wararka kale ino soo gaarayeen waxaa ka mid ah iyadoo saaka gudahan ba caalamka islaamka laga tukaday salaada ciidul adha ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caynaba waxay isugu soo baxeen garoonka magaalada caynaba iyagoo gudanaya waajibaadka salaada ciidul adha waxaana shacabka salaada kala qayb galay maamulka gobolka saraar kuwa degmada caynaba iyo culimada diinka gobolka saraar waraynta waxa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka saraar maayirka magaalada caynaba iyo culimada diinka magaaladaasi iyagoo hambaliye sahniyadu diray dhamaan wada muslimiinta ay meel kasta ay joogan munaasabada ciida oo muslimuun hada yawmul ciid al akbar lima waqafa bil amsi bi arafat fahumiyat famuhiyat ayatu waghfira dhunubu wa khadaya hada yawmul ciid sa'id wa bulugh al qasd liman karuma sajayahu wa hasuna nawaya hada yawmul farah wa surur ibala samay gudigdaasan soo tusayn dha dhulka xabaalaha aanu qoondaynay waa dhul kilometir isku weera oo mustaqbalka aanu isleynahay sarfay xabaalo wadooyinna xitaa ka saara markaad isla qaadataan guddida loo qorsheeyey haddeer ee oo loo raro xabaalaha kale inta qorshahaasi socdo labada xabaalooda haddeer la doonayo in la hagaajiya way xidhan yihiin kolley marka ugu horreysa maalin ciida weeyi marka ugu horreysa waxaan leeyahay ciid mubaarak waa kaloon ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiin ilaahay sanadka sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo markii laga soo dareeray salaadii ciidda ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada caynaba iyagoo salaan iyo sahniyad u diray dhammaanba ummadda muslimiinta ah iyo ehelkooda asxaabtooda iyo qaraabadooda ciidul adxa darteed ciidul adxa darteed uga faa'iidaysanaya bulshada ku nool guud ahaan gobolka saraar gaar ahaan dhallinyarada gobolka saraar ee isboortiga maadaama aan isduwahood yahay waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta aad dunida ka joogtaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysana waxaan leeyahay ciid mubaarak si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa eheladayda iyo qaraabadayda iyo qoyskayga gaar ahaan hooyoday marya saalax yuusuf aabba axmed cawd iyo guud ahaan walaalahay marwadayda qadra jaamac dhammaantiis waxaan leeyahay hambalyo iyo shaqaalaha caynaba shoobay satarba bismillaahi raxmaan raxiim waxaan munaasabada ciidul adxa awgeed halkan hambalyada diraya dhammaan muslimiinta kala duwan ee caalamka joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan ugu horeysiinayaa ehelka iyo asxaabteeda oo ugu horeyso iyo hooyada xaliib cali buraale marwadeeda qaaliga asma xaamed oo diriye walaaladay maahiray asxaabteeda ugu horeeya xuseen axmed cawd waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antu bilkhayr meel kasta aad caalamka ka joogtaan ummadda muslimiinka waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha qaranka somaliland iyo dhammaan laamaha dowladda waxaan leeyahay kullu caam wa antu bilkhayr aad iyo aad bay mahadsan yihiin waxaan uga salaamayaa saxafiyiinta qaranka khaasatan saxafiyada ka qayb galay magaalada caynaba soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee dalka dabadiisa iyo dalka gudihiisaba ku nool gaar ahaan waxaa salaamayaa inankayga xamse maxamed warsame iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa caashaadan iyo caruurteeda naruuro saciid iyo caruurteeda samee dhammaantood magacyadooda wada tirin kari maayo inta magacayga iyo muugaygaba arkaysaan salaamayaa waan cali runtii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel walba joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr waan halkan
salaam ugu diraya dhamaan shacabiga ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan shacabiga gobolka Siraar waxaan leeyahay markaasi kullu caam waantu bi khair ciid wanaagsan hooyada iyo aabahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam waantu bi khair halkan waxaan tahniyad ugu diraya dhamaan aniga wax dhiban Xasan Caseer dhamaan umada muslimiinta meel kasta joogaan caalamka gaar ahaan umada Siraar Soomaaliland gaar ahaan gobolka Siraar waxaan ku noolay gobolka Siraar magacaysa Caynaba halkan waxaan uga hambalyeynayaa munaasabada Ciid ul Adha umada Islaamka meel walba ay ku ciidayaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak wasafiyada nidle safiya qanciir untabiyaha horta ee badac 24 TV magaalada Caynaba sidoo kale xiriyaha dhadhab ee dalka Kenya ayaa waxa laga dareemayaa munaasabada Ciid ul Adha warkaas oo faahfaahsan waxay noo soo diray wariyaheena Xasan Kaafi munaasabada Ciid ul Adha ayaa maanta si weyn looga ogeeyay dhamaan xiriyaha qaxootiga dhadhab iyo guud ahaanba caalamka haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xirada qaxootiga dhagaxley ayaa kula kulmay fagaaraha weyn ee UNHCR dadkaas oo wajiyadooda aan ka dheehanay farxad iyo damaashada munaasabada Ciid ul Adha kadib markii salaada Ciid ul Adha laga soo baxay ayay warbaahinta halkaasi kula hadleen iyagoona halkaasi salaamo ugu direen dhammaan eheladooda iyo qaraabadooda bulshada ka soo qabgashay munaasabada waxaana ka mid ah hadaladoodii bulshada sida tan أحمد سيد الله ويدي حرارة قحوتي اللي يحلي مانتر والله يسأل عادي يسأل هذي كلام الحمد لله صباحا يا ضانا روحي لما تكلم معيني بهذا الويت هاي ماشى على عيد مربا لل دوت مصلحة قلان سيد الوحيد يا سبد الويت هذا الفرص فرحة الله ما عرف ولقى بسرعة وعاد السلامة يا سيدة الأمان عالم الإسلام عاد يقول السلامة يا waxaan ka hadlay
xarada qaxootiga ee dhagaxley maasha Allah maasha Allah xarada oo dhigay oo mid ah way imbiriga waa dhigay oo jiray oo inta oo kale oo jiray oo maartay fikriyo ka taa jirtay laakiin maanta dadka dadna dhagaxley ku raaciyay muslimiin waxa uu la wadaa asan adiga oo yaqaan si kastaba haate ma ahan markii ugu horeysay munaasabada ciid ul adha lagu ciido xarada qaxootiga dhagaxley balse ciidana ayaa ka dagan ciidii hore ee xarada qaxootiga dhagaxley lagu ciidi jiray sida ay halka u dhagan bulshooyinka ka soo qabgashay munaasabada xasan umar xasan kaafi telefishanka caalamiga xariyaha qaxootiga dhadhaab gobolka waqooyi bari dalka kenya magaalada ceeri gaabana waxaa aad looga dareemayaa u dabaaldega ciid ul adha faafaynta warkaasna waxaanu hayaa wariyaheena saciid qurbaawe waxaa saaka suwan munaasabada ciid ul adha looga ogay magaalada ceeri gaabo iyadoo bulshada magaalada ceeri gaabo ay tukashada salaada ciid ul adha ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee dala stadium ee magaalada ceeri gaabo tukashada salaada ciidda oo ay dadweynaha kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ceeri gaabo wasiirka hore ee biyaha soomaaliland ee xukuumaddii axmed siilaayo culimaawdiin salaadiin ayaa waxa ugu horeynba halkaasi bulshada khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga soo jeediyay shiikha mas-uul jaamic ee magaalada ceeri gaabo yidhi sala allahu calayhi wasalam ayaamu tashriiq ayaamahan tashriiq ee hilba waradka ee waxa weeye maanta ka sii dambeeya tixda cashaa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrillah waa ayaamo wax la cuno oo wax la cabo oo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso maxa weeye lama soomi karo waa maalmo aanu soonku badhaanayn ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa la badinayo oo waxa weeye takbiirta iyo taxmiida iyo tahliisha la badinayo weeye waxaa nebigu mar kale leeyahay sala allahu calayhi wasalam yowmu carafa maalinta yowmu carafa la yidhaahdo wa yowmu naxr iyo maalinta gowraca ee maanta iyo waa ayaamu tashriiqi iyo ayaamaha tashriiqa ehilba waradka ciiduna weeye ciidkayaga weeye ahlal islaami haddaan islaamka nahay waa ciidka aanu ciidno waa ciidkan ilaahay ugu dhowaanayo waa ka allah noo jiidaya subxaanahu wa tacaala saasuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam maayirka degmada ceeri gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka sanaa ismaaciil cabdi xasan ahna ku simaha barasaabka oo munaasabadaasi hadalka isaga doomaray ayaa waxay bulshada reer ceeri gaabo halkaasi uga direen fariimo la xidhiidha adkaynta nabadgelyada waxaan ka codsanayaa reer ceer gaabo xadhigaynu necebnahay marka tallaabo la qaadana waa necebnahay ma waxlahaa la qabsana waa la yidhaahdaa inaynu wax qabanana lama rabo bala istishinada bahalaa la yidhaahdo haddaanu nahay golaha deegaanka waqti hore ayaanu mamnuuqnay waa mamnuuqnay waanu xidhnay ciidamadu waa ku wareereen midni waliba waa furtay annaga mamnuuci bay noogu qoran yihiin bale isteeshan sharciga aanu ogolahay ma jiro dhammaan gacantaanu u taagnay waanu isla ogolaannay imigrasiinu mamnuucu yahay qaar baa iyim oo yidhi arsaa kaleba maayno ilaahay arsaa u doontaanu ku nidhi way diideen iminkana waxa weeye waa la xidhayaa waa lagu noqonayaa ciidamada qalabka sidana waanu leenahay baalka waanu mamnuucnay waxaan rajaynaynaa tallaabo ka qaadaan ta labaad howlahaasoo dhammi markay ciidamada qalabka sidaa gacanta ku dhigaan yaa dhergadeennu badannin isnaag wax kale oran maaya anugu waxaan leeyahay ninkii wax saluuga ee wax diidan war reer sanaageenu wax ku dooranno oo reer sanaageenu gacmaha isu qabsanno oo aynu reer sanaag nabadgelyada kaga wada shaqayno nabadgelyadu waa wax aama waa waxaynu aad u baahannahay war reer sanaagow aynu reer sanaag ahaan ku tashanno oo aynu reer sanaag ahaan wax ugu qabsanno dhinaca kalena dadweynaha ayaa munaasabada ciidda awgeed waxay tifiga badda cas isugu marinayeen hambalyada ciidda kullu caam waantum bikhayr kullu caam waantum bikhayr kullu caam waantum bikhayr waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr halka waxaan ka salaamayaa ummadda soomaaliyeed iyo ummadda somaliland gaar ahaan ummadda somaliland inta af soomaali ku hadasho waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr ilaahay sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiyo nimco bashbash barwaaqo sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiyo amni xasilooni iyo caafimaad ciid wanaagsan maanta halka waxaan ka salaamayaa hooyaday aabbahay iyo waalidiintooda oo dhan halka waxaan ka salaamayaa wahi maxad faarax ciid mubaarak iyo dadweynaha magaalada ceeri gaabo ciid mubaarak waantum bikhayr kullu caam waantum bikhayr dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalyeynayaa warashada farxadda ciidda waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr
ilaahay sanadka sanadkiisa hayna ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad baan leeyahay. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa Siciid Awil iyo qolada joogta bari. waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa cimri dherer baan ku salaamayaa. waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dibad iyo dalba meel allaale meelay joogaan. waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciid al adxada awgeed. ciiduku mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. ciid mubaarak ayaan leeyahay, ciid mubaarak, ciidan ciidada bashbash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaadhsiiyo. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan dhamaan u diray umada islaamka, umada gaar ahaan umada reer Soomaaliland, gaar ahaan umada gobolka Sanaag degmada Cirgaabo. waxaan leeyahay ciid mubaarak, kull caam wa antum bikhayr. سعيد مسفرح, سعيد قرباوي, تلفيشك عالمي بدعس 24 تيفي, Cirgaabo. gabi ahaan daawadayaal, intaasi waxaynu uga eegay waxaanu geeyay Soomaalidu degtiya caalamka intiisa kala baan idinka hayn. warkana waxaan la socodsiinaysaa aniga oo Naji Cabdi Maxamed. inta aan ku kulmi doono warkan, warka xiga waxaan kaga tagay. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ciid mubaarak.